بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال وحال سوغاري حلقان هو دي دين سومرين جرني وروحي قدها يدفاع عالم كي نغا سوغاري واركا وحونا كي إيمانا يا حرونتا تيفيغا وكل إياها مقالة مقدشو قدبادا واركا يغا أغوا وين أدكو داوان دونتان نوحا كميدا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo ka digay in la bixiyo dhulka dawladda ee danta guud ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya xasan cali xeerre oo magaalada muqdisho ku soo dhaweeyay maxabiis ku xirnaa dalka hindiya kuwaasi oo in muddo ah ku xirnaa dalkaasi isla markaasina dhawaan dawladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in dib xurriyadooda u helaan qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco oo ugu baaqay xubnaha gudiga fulinta ee dawladda hoose ee Burco in ay soo bandhigaan waxqabadkii miisaaniyadda sanadkii tagay ee 2017 ka wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo faafayn ka bixisay habka daqaha waxbarasho loo gaarsiiyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya maamulka gobolka Karkar iyo kan degmada Qardho oo ka qayb galay munaasabad lagu muujinayay waxqabadka iskuulka Azhar Sharif ee degmada Qardho qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkayaga hasaatay intayna guda gelin qodobadaasi oo faafaasan ku soo dhawaada qadarada adeega bulshada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka digay in la bixiyo isla markaasina si sharci darro loo isticmaalo dhulka danta guud warkaasi waxa magaalada Boosaaso inoo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdishire madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka walaacsan jiritaanka wararka sheegaya ku xad gudubka dhulalka danta guud ee caasimadda Muqdisho madaxweynaha ayaa yiri sida uu tilmaamayo qodobka 43aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhulku waa khayraadka koowaad ee saldhigga nolosha dadka ilaa inta laga soo saarayo habraacyada sharci ee waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka dhulka dawladda lama hibeyn karo bixin karo lamana wareejin karo iyadoo la ilaalinayo hantida qaranka ee dhulka cirka iyo badda waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in wixii dhul ah ee la iibiyay ama la hibeeyay ama la kireeyayba kadib 8 Febraayo 2017 uusan haysan ogolaansho sharci ah haddii uu jiro muwaadin iibsaday ama kireystay dhul danta guuda waxaan u sheegayaa iibsigaasi inuu yahay mid sharci darro ah markii lay doortay waxaan ballan qaaday inaan ilaalinayo amaanadii la ii dhiibay dhulka dawladduna wuxuu ka mid yahay amaanadaasi waxaan u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in guddi heer qaran aan u saari doono arrimaha la xiriira dhulka si baaritaan dhab ah loogu sameeyo loona hubiyo in aan dhul dan guuda loo adeegsan dan shakhsiyadeed madaxweynuhu wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha ay khuseyso arrintan inaan la bixin karin dhul dawladeed oo aan ku soo bixin wareegta madaxweyne lana soo marin habraaca waafaqsan shuruucaha dalka u yaal Yuusuf Cabdishire wararka telefishinka SBC Boosaaso xaflad lagu soo dhaweynayo suldaanka cusub ee beesha Gari Koombe Suldaan Cabdullaahi Suldaan Maxamed ayaa lagu qabtay gobolka Dolow ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia sida warkaasi uu nagu soo diray wariyahayaga Hamza Cabdirashiid xafladan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay suldaanka guud ee beesha Gari Koombe Suldaan Cabdullaahi Suldaan Maxamed Suldaan Sheikh Hassan oo dhawaan lagu caleemay gobolka Doolo ee degmada Garlo gubay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa xafladan ka soo qayb galay odayaasha dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda beesha Gari Koombe ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari inta ay xafladu socotay waxaa lagu taageeray sidoo kale lagu duceeyay suldaanka guud ee beesha Gari Koombe Suldaan Cabdullaahi Suldaan Maxamed iyagoo rabbi uga baryay in xilka uu loo caleema saaro uu rabbi u fududeeyo qaar ka mid ah dhalinyarada haweenka iyo sidoo kale waxgaradka beesha Gari Koombe ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ka hadlay xafladda waxa ay soo dhaweeyeen taageerana u muujiyeen Suldaan Cabdullaahi Suldaan Maxamed Suldaan Sheikh Hassan waanu ku taageerayno kuna wuxuu ahaayee taageerayno kuguna hambalyeynayno Suldaan Cabdullaahi Suldaan Sheekh Maxamed Suldaan Sheekh Xasan Waadi oo horanta bisha tan lagu caleema saaray gelinka shanaad gobolka Doolo
degmada gar loo gubay. Waxaanu leenahay suldaanka Ilaahay ka dhigo kii beesha dooratay iyo dadka Soomaaliyeed ba anfaca. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka qalaarin ee loo doortay Allah u fududeeyo. Waxaanu kale leenahay beeshii dooratay suldaanka deynay la shaqeeyaan oo suldaanka aan saa looga arin oo hawga hawsha ballaaran loo doortay garab lagu siiyo suldaanka oo ah suldaan reer Sheekh Abiyunus beesha Garoombe. Damaan Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu xulka Ilaahay u fududeeyo. Meeshan waxaan ka hambalyeynaynaa Sultan Sheikh Abdullah, Sultan Sheikh Hassan, Sultan Maxamed, Sultan Sheikh Hassan oo laga doortay lagu caanshubay gobolka Doolo gaar ahaan qabalaha Garloogube. Sultan waxaan leenahay soo dhawow kii dadkiisa iyo dantkiisa diinta anfaca Allah ka dhigo. Annaguna waan kugu taageersanahay dadka ummadda dooratay iyo ummadda guud ee beesha Garoombe ee Sultanka u tahayna waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawey Sultan. Soo dhaweynayna waan ugu tahniyadeynaynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inaan maartii inuu xilka Ilaahay u fududeeyo shareecada Islaamka Ilaahay uu ku soo duwo sida tawfiiqda leh iyo sida wanaagsan ee tawfiiqda Ilaahay inuu waafajiyo. Annaguna waan u soo ducaynaynaa. Aad iyo aad Suldaan waxaanu leenahay kii dalka dadka diintaba anfaca Allaha kaa dhigo. Waxaanu leenahay xilka lagu idmaday Allaha kugu asturo. Waxaan leenahay dadka doortay ee qabiilka guud ee suldaanka guud ee Garoombe gaar ahaan Sheekh Abiyunus in lala shaqeeyo oo garba loo noqdo oo inta la doorto aan lagu siidayn. Halkan maanta waxaan u taaganahay xafladan sharafta badan suldaankeena la doortay taageeridiisa. Haddaanu nahay beesha Garoombe ee ku nool gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaas, waxaan leenahay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha ka dhigo suldaanka insha Allah biidmillaahi kariim. Meel Boosaas la yiraahdaan ku noolnahay ma fahanta. Boosaas aan kugu soo salaamayna, xaflada Boosaas aan kugu soo dhignay annaga iyo walaalaheyga ururka Geri dhalinyarada odayaasha oqaalka dumarka. Halkaasaan kugu soo salaamaynaa. Maandhow nin wanaagsan noqo, nin wanaagsan. Inuu Suldaan Saafi waa lagu maqlay dadka ka muuqo. Xasan Cali Xaydar oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee ka soo jeeda beesha Garoombe ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay suldaanka inuu ka soo baxo hawsha loo igmaday. Waxaan leenahay suldaanka inuu noqdo suldaan dadka deeqa, dadka dariska uu leeyahay beelaha la dega ee Soomaaliyeed iyo inta kale uu ka soo jeedo. Waxaan leenahay suldaan waa kuu ducaynaynaa. Ducada aan kuu ducaynayna waxa weeye inaad Ilaahay sida khayr kale ku waafajiyo oo ummaddu aad wax u dhaxayso oo nin dhexdhexaad aad noqoto. Dadku waa iska hawlo badan yihiin, baahiyo way iska badan yihiin. Ninka waxaa laga rabaa dadka inaad ku qanciso hadal fiican oo wanaagsan. Waxaan laga rabaa dadku waxa weeye waxay ku dhaha hadal xun baa lagula imanayaa, waxyaaba badan baa qofka ka iman kara. Waxaa laga rabaa waxyaaba badan lagu dulqaato qofku hadal fiicanna tiraahdid. Allahuma salli calaa Muxamed. Kii wax ku weydiistana hadal aad gacanta wax ku siis, kii kalena aad hadal fiican ku tiraahid. Suldaan marka waxaanu ku leenahay suldaan khayr soo dhawow, soo dhawow. Nabadoon Faarax Talaan oo ka mid ah nabadoonada beesha Garoombe ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo u diray Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Sheekh Xasan. Tolka xil baa kaga saara wax kastaad arki doontaa, ku kucaaya, ku kucaadaba, ku ku ammaanaad arki doonta. Xilka lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kii beesha Garoombe ama gobolka aad joogto ee Bari, kii Ilaahay la kulmaysiiyo ee wanaag iyo xurmo ku taliya Allaha ka dhigo. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Caaqil Maxamed Muuse, waxaana uu Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan ugu baaqay in uusan noqon suldaanka beesha Garoombe balse uu noqdo suldaan guud ee Soomaali ay leedahay. Adigana waxaan ku rajaynayaa inaad sidan soo kale noqoto oo suldaan Soomaaliyeed aad noqoto. Waan ku rajaynayaa inuu Ilaahayna xilkana ku fududeeyo. Waan horta kula dardaarnayaa Ilaahayna inuu ku fududeeyo. Baan Ilaahay ku baryaynaa, waan kugu barbar taaganahay, waan aad iyo aad baan ku raacsannahay.
waan ku taageeraynaa maanta iyo berida haddaan nahay bulshada boosaaso ku nool waxaanu nahay bulsho maanta jecel in maanta haddii la ilaaha qabiilka geri koonba la yidhaaha in meer laga arko ayaan aad iyo aad u jecelahay xafladan ay maanta magaalada boosaaso ee gobolka bari ku qabsadeen odayaasha waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeeda beesha gari koombe ee ku nool magaaladan waxay ugu hambalyeenayeen sidoo kalena duco hawada ugu marsiinayeen suldaan cabdulaahi suldaan maxamed suldaan sheekh xasan oo dhowaan lagu caleema saaray gobolka doolo ee degmada gar loo gubay ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya xamse cabdirashiid s b c boosaaso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay habka daqaha waxbarasho ay u gaarsiiso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya mar uu la hadlay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya telefishinka SBC ayuu arrimahaasi oga warbixiyay waxaana warkaasi ino eegaya wariyahayaga Sharmaaka Xuseen Maxamed wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo wareysi gaar ah siiyay warbaahinta caalamiga SBC ayaa sharaxaad guud ka bixiyay habka loo maareeyo deeqaha waxbarashada ay dowladda Soomaaliya ka hesho wadamada caalamka iyo sida wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ay dowladda dhex u gaarsiiso qaybinta minxooyinka oo dowlad goboleed seena dhowr jeer aan sheegay aydana horta waxaan u kala qaybinaa koow cadaaladda waxaan dhiraahnaa ardayda waxaan ku bees gareynaa kala qaybinta ardayda ma arkaysa soo qalin jibisay iyo minxad aan hel intay la agtahay ya marka waxaan sameynaa haddii ma arkaysa koonfur galbeed ay kasoo baxday 100 arday haddii ma arkaysa jubbaland ay kasoo baxday 200 arday marka waxay noqonaysaa xadiikaas reer koonfur galbeed ay heleen xabad reer jubbaland waxay heleen labo ma garatay marka waxay ku xalan tahay tirada mar walba ardayda joogto iyo minxad aan haysanaa isku qaybinaa proportion boqolley boqolleydaas aan ku kala qaybinaa inkastoo dowlad goboleed ay la sidada in leeyihiin waa inaan anagana boqolley ku sii kala qaybinaa ho gobolada aan laga dhigin kaliya caasimadaha gobolada isku dardarsamay ayna ka fiirna marka qaabkaas aan ku qaybinaa wasiir Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wato ayaa tafaasiil dheer ka bixiyay mashruuca aada dugsiyada sida uu Soomaaliya ku soo gaaray iyo halka iminka uu marayo mashruuca aada dugsiyada horta waxa ka gaabiyay talada waxay ahayd horena waan u sheegnay wuxuu ahaa mashruuc anaga dusha nooga yimid ma ahayn wax Soomaaliya intay fikirtay aada dugsiyada ay ma arkaysaa mashruuc lira ay soo saartay oo qaabkii u maalgelin laheyd ay ka tashatay waxaas ma ahayn laakiin wuxuu ahaa mashruuc markaysa ayada kale inoo keeneen oo markaysa mashaariicdiisa la diyaariyay oo waqti ay lahaayeen marka aad aan wuxuu nahay mar walba anaga dhibka nahaysto maadaama aanan haysanin lacag aan ku maamulno waxbarashada aan ku maalgelino dadyooga kale wuxuu waa wax waqti iyo mashaariic ku xiran marka wixii markay istaagaan mashruucii socdo idil waxa maalgelintii ka dhamaaneysa saas loo weynaa marka kana saas oo kale Sharma ka Xuseen warbaahinta caalamiga SBC magaalada Muqdisho qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka dalbaday gudiga fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco inay soo bandhigaan waxyaabaha ay ku qabteen miisaaniyadda sanadkii tagay ee 2017ka sida nagu soo diray warkaasi wariyahayaga Jaamac Saleeban Xiliban Saciid Axmed Raage iyo Xiliban Cabdirsaaq Xuseen Obsiye Shina Falid oo ka mid ah xilibanada golaha deegaanka Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Safari waxay mas'uuliyiinta gudida fulinta dowladda hoose Burco u soo jeediyeen inay soo bandhigaan waxay ku baxday miisaaniyad sanadeedkii 2017 xilibanadan waxay sidoo kale mas'uuliyiinta gudida fulinta dowladda hoose Burco ku eedeeyeen inaanay waxba ka qaban ilaalinta nadaafadda magaalada Burco waxaan idin ka sugeynay sanadkii tagay 2017ka warbixin dhameystiran shacabka jeebkooda hore u baadhateen maanta dib u baadhan maysaan waxa weeye sanadkii tagay waxa la idinka doonayaa inaan soo bandhigtaan kharash iyo dakhli wixii idin soo galay iyo wixii mashaariic qabateen waddadu waxay u baahan tahay assessment marka assessmentka laga baxana waxay u baahan tahay feasibility study in la daraaseeyo ma aha ciid iyo jeeban saydinayaa waddan buuxinaya waxani waa bilaatayo waxa la idinka doonayaa waddo standard ah oo tayadeedu aad iyo aad u wanaagsan tahay sanadkan waa bilow waxbaanu qorsheynay baad tiraahdeen
wixii qorsheysan meedan sheegin war bulshada ilaahayna ka baqo u tura hore u gurateen dakhligeedii maantana dib ha u guranina oo dad weynaha dib ha u baadhanina la xisaabtan baan loo baahan yahay dhulkii hore aa googoyseen allahaydin layn baa maray maydan hagaajinin wasakhdana ka hadlaysaana laydin faraxal baa lagu shubaa dambas baa lagu shubaa waa wixii aa idinku aqaadi kari weydeen ee aa maamuli kari weydeen maanta mari mayno wadda biyo waxyeelayaan wasakh baa waxyeelaysa wasakhda waa tala doonaya inaa maamushaan waa inaa bilicda kor u qaadaan waa inaa fayodhowrka kor u qaadaan degmada wuu ogeedeen waxa aafeeyay xanuunkii khatarta ahaa shubanbiyoodkii waxaa sababay nadaafad darro waxaanu soo marnay waddo shalayto in yar lagu seedseediyey maanta waxaa soo ururtay waa bishii koowaad xoogaa liisamaa baa noo soo xarooday xoogaagii liisamada ahaa un baan u aragnaa annagu in lagula baxayo intan maanta waayo waxba lama qiyaameeyo laba saacadood gudahood baanu waddo ku buuxinoo ku hagaajinay wax haddee beedankada lee caqliga gelaya maaha waxaanu leenaa weliba xogayaha la hadlayna lacagtaa adigaa ka mas-uula oo dowladda dhexe uga mas-uula qoladii na way soo socotaa odhadku waxaanu ku leenahay iska ilaali lacagta ayaa lala bixin oo lacag xildhibaanada loo isticmaalo ayay noqonin waddada waxaa ka qabateenna waa wax muuqda waa wax aada u ducufa dadkana inaynu khiyaamayna maaha cagta dadkay raacaysa waxaan yaraa ku shushubteen godadka dadka si wacan waxaa loogu qabto ha loo shaqeeya ummadda oo qashinkiiyo nadaafad darrada waxaa laga qabto oo xoolahan suuqa lagu qalaya uu ninkan u leeyahay dadka u afduubi mayno xeradu isagu bixiyey ha lagu xareeyaan u leenahay xoolaha dadka oo ha laga daayo xoolaha suuqa lagu qalayo haddii kale caafimaad darrada idinka ka mas-uula hudheelladana ad leedihiin biyay ku qubayaan laamiyada ganaaxa dhaqaala ka soo xoranaya haddaa ummadda run u sheegaysaan ganaaxa haddii kale ha laga daayo ikhiyalka aynu dadka u dhigayno iyo holiwuudka iyo fideoyada aynu duubayno iyo waraaqahan waxba ku jubinin ee la saydhinayo ha laga daayo foostooyin maranayaan dadka loo soo xambaarin dadku waxaan uu kael baxay wax dhaba ama aan u qabanno ama aan u dayno haddee beedankeeda leeya hawshoodoo faraa uga qaadno waxaanu qabnaa guhaad baanu qabnaa anaan lahayn oo idinku keenteen ummadda wax u qabta u shaqeeya oo ka daaya kala qaybqaybinta iyo xildhibaanaha kol walba aan waxba geysanin oo waxba qabanin oo waddo soo taagaysan ka daaya jaamac saleebaan cumar tv-ga caalamiga s b c magaalada burco wahagag daawadayaal intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka s b c warka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada muqdisho warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saciid joogsada waxaa idinkaga tegaya aniga iyo saaxiibada warka igala qayb qaadatay intaynu ku kulmi doonno waqti la mid a xilligan sidaas iyo nabadgelyo.